waxaan oo wanaagsan gudigii ba qeyarta hawada naga daawanaysa Soomaaliya meel walba caalamka aad ku joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii la magacbaxay martida mikrofoonka barnaamijkeena martida mikrofoonka waxaan la soconaa dowladda federaalka ku milgaarka ee lagu soo yagleelay iyo baarlamaankaba ee lagu soo yagleelay saddex sano ka hor dalka Kenya in hadda uu laba qayb markii Kenya lagu soo yagleelay kadib laba qayb inuu kala qaybsamay qaybna ay ahayd Muqdisho qaybna ay ahayd Jowhar kadib markii la xalliyey ee ay baydhabo isugu wada tageen waxaa haddana soo baxay farqi weyn oo u dhexeeya isla xildhibaanadii markaas aa weyn oo caan ah oo runtii isagana ka mid a xildhibaanadii tagtay u go'day dhinacan Shariifka kooxdii la socotay ee haddana xarun u ah magaalada Casmara mudane Cumar Xaashi oo runtii aan filayo Soomaalidu inay si fiican u wada garanayaan horta marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijkan martida mikrofoonka ka eegna biica idinka hadda waxaad ku andacoonaysaan ugu weyn waxa weyaan ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya soo gala waxaa nagu eedeynayaa idinka la sidiin inaad qod aad ka qaadateen codayntii loo codeynayay inay yimaadaan Itoobiyaanka gudaha Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaankana markaasi deermaan ahaa oo isaga jeelgelinaya marka arrintaasi idinka haddaa sababteeda qayb kala heleen maxaad hadda maxaa idinku kalifay inaad hadda uga baxdaan qoladii aad baarlamentarianka isla ahayd maya horta waxa weeye adinka saxaafadda laftiina horta markhaati laha waxaa jira meelka social hall laisugu yimid waxay laga yiri iyo waxay laga hadlay iyo waxay la go'aamiyey waa duwan yihi waxa weeye daban ilifyada Itoobiyaanka u shaqeeya oo aan damiir ka lahayn dhab ahaanti waxay moodaan dalka ayaga in loo qabtay lakiin looma qabo dalka waa lagu qabsaday iyaga lagu qabsaday kuwa yacni guuldarrada ugu foosha xun ay ku dhici doontaan waa iyaga taariikh ahaan iyo gumaysi ahaanba waxaa jira aniga hadda xor aan ahay banaankan joogaa gumaysi gacan uguma jiro gumaysi gacantiisi ku jiraan iyagu maanta gumaysiguna yacni markuu daraha uu iyaga leeyahay uu ka fushado yacni waxa ugu horreya u qarabsi doona waa iyaga laakiin maanta gumaysigu saxto ayaa oo ay moodaan inuu dowlad ka dhigaa xataa kuma xisaabtami karaan haddii xataa uu ka dhigaa uu ku jiro gumaysi inta hadday soo waday oo dalkii keenay oo dalkii baabiyey oo dalkii baabiyey oo muxuu ahay ummaddii uu baabiyey ayaguna ay sabab u yihiin xataa kuma fikiri karaan ummadda kalsooniya lagu xukuma qasab lagu xukumi karo aniga abdulaziz lagu xukumi karo haddaan raalli ka hayn xataa ma xisaabtamaya marka waxa weeye annaga meel aan go'aan yacni Itoobiya ha timaado aan gacanta u taagno ma jirto waa ogtahay Itoobiya ha timaado maalin aan la keenay baarlamaanka waa maalinta taariikhiga oo 17 Maarso oo maxaa ahay la joogay Nairobi hotelka la garanaytis waa maalinta la isdilay oo dadka waxaa dhulka ku jiro dhiggooda la daaday baarlamaan annagu aan joognay oo Itoobiya ha timaado la keenay lama isiin karaa ma jirto Soomaaliyeed dowladda ma yidhi wuxuu siiyay maradii diyaar u ahay nima kaana diiday waxaynu ku talagaleen inay Itoobiya keenaan waxay ku talagaleen dadka inay baabi'iyaan waxay ku talagaleen inay ku gudbiyaan waxa ayna ka fikirin oo natiijadu ay noqonaysaa waxa weeye ayagana in laad lagala daaro dalka la qabsado Itoobiyaagu ani ka tegin maxaa jira dadka caadiga oo Itoobiya sabo jooga labadii sano lasoo dhaafay wuxuu ku andacoonayay inuu suuq shaarac ka meesha kaybi laba kun iyo tobanka waxay yeelanayna bad Itoobiya badda usocotaa baddayaal badda Soomaaliya waa tagtay wasaaradda gaashaqada muxuu ahay madaxtooyihii Soomaaliya oo muxuu ahay astaanta u ahayd qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya oo shimbira ina kormari kari jiray oo muxuu ahay wadariga aan cadi u fadhi jiray kursi ugu fadhi jiray oo cabdirashiid cali sar baraka allah raxmaniisa uu ka badday oo geesigii wadariga ahaa oo qiimaha badnaa oo maxamed siyaad barre uu fadhi jiray oo adduunka oo dhan laga yaqaan oo laga heyeysan jiray oo ninka soo gelayaa uu isagoo ka fiirsanaa wuxuu kuga rabi doona soo geli jiray cabdullahi yuusuf oo qarqara maanta fadhiya dhinaciis oo dhanna waxaa ku kaadina oo ku xaaraa mataqaanay askari Itoobiya oo taangiiliyay ku wareegsiyay sharafta iyo karaamadii iyo qaranimadii Soomaaliya meesha salgeysay wasaaradda gaashaandhig oo ahaan jirtay goobaha difaaca afrika goobta ugu qiimaha badan ugu qaalisan asan Itoobiyaan ahaa mataqaana ku kaadinaysa oo joogta war waxa weye waxaa laga hadlayaaba mabahaba wax meesha yaal maaha waxaan adduunyada la arag oo la maqan oo cid samaysa ini jir ayay sameeyeen nimankan cabdulaziz madaxd weyn soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedi taariikhda waxaan soo marnay gaarsiiyay ayagaa dalka sheeganaya inay madax ka yihiin dalkan xilli axmed guure ayaa jira xilli maxaa siyaadmaha abdulla xasan ayaa jira xilligii leegada jira xilligii kacaankii ayaa jira yacni aaway aaway qiimihii iyo sharaftii iyo karaamadii shacabka soomaaliyeed aaway ay laa jireen waxa weye nima wuxuu yiri nima wuxuu ku yiri intuu madaxa ayuu la yaabo yacni dadnimo xumadiisa marka wuxuu yihi hebelow wejii libaaxaan lahaa jirin aniga wejidaan yeelada mooyeesho
waxa laga hadli ma madaxtinimo iyo hebel iyo tan iyo laga hadli maayo shacabka Soomaaliyeed wuxuu daan yeelay yeelano markii u jeeda nimanka dalka madaxda ka ah sargaalka gabadha iyo hadal jooda toon jeeri saasbi saasbi markii arkaan sargaalka kan ka ah oo wasaqlaha oo maatigreen oo jooga meesha marka yani karaamadi iyo sharafti iyo jiritaanki iyo taariikhdi shacabka Soomaaliyeed ma baabi su'aal kale shakhsiyan ku dhigay adigu la sadar waxaan ugu tagaa ragii ragii keenay hadda ka hor amxaar dalka ama Ethiopia keenay marka Ethiopia kaas Ethiopia kan maxay ku kala gidsan yihiin soo dhawayn oo Ethiopia ku keenay hay warkii sheegaysa waxa waa su'aal waxa tii filaar ugu gelin shaqaaga ma hartaalay mida inta filaar mariib uu ku dhacday markii wax la weydiiyo waxa uu raamaya nimankaas waa keenay jiray anigu Ethiopia أنا قلت قبل كانوا رشان جوجي تري سواء لو تيبو مرتكب الغويل على نقطة يعني قبل كان جوجي قبل كي إيران مقالة البلد وين جوجي تري شو بيعني كده تري سامي مقالة البلد وين هو وقتها هو فير فير وعيد في توبي الدقيقة هو يوجد تافه تكرار ولا هو أمريكا لعبي قال الله توصل في الله صدق كل مرتكب أنا في توبي ما ضحكة وعلى شو سوى هاي إن أنا سكت كاشمه نبت قال لي هذا حدود وأي حد هذا مسبب إيمان أنا حقيقة مسبب إيمان لكن بجوا سوكر ما يمسوه مسوه حتى مر أي لدة قال مين عيدا وقرما إيه ما كان بله حوار لقى صوت ريح تبرين لدة قال مين وهالو دي هتاري ضح دوت كل جسوب أي وهن شو سكو هاي وهن كوير عني خرج سوالي الواجد لكن ما مر بدا يا مكان أنا مر روح سيها يا أبو عدا أنا مسوكا مركب لما دول دول دري سهنا إنت أنا خرج سوالي وكيل وياني مركب وحي سكاشي يعني وحي ولا شقينا وماشي لكن وين الاحترام تان حدود يا له هذي الكلام اللي هي ويا له هلا سكع شروط ويا له سعيد كلوي هاي إثيوبيا وأكو صوب حيسا، أدي صوبي إماريسا، صوبي وصوبي. هذا غازي، غازي وبي. هذا خلاص. أجد. هذيك حيوب هدا تبغى. ما حيوب على الله سارق أنا بوش هيك. ما أبغى أنا بوش هيك. بوش حيوب الموقف صدق حيوب على مسوي هذا. أنا كل حال. صوبي رجع دفاع إجري. شرف يا كرامة اللي هاي كتير ما ترى أنا جت شوف صوبي والله حيسا. هذا ما سنت هاي ما هو صدق. وحن حلقة سكسو دربين لا برامج كني نكتين الميكروفون كا أو مرتين وقوها مدن روتي ورحاشتي هذا يعني كأي واحد علنا وقت جاي النور وأنا جو سعيد عبد الله سعيد نودونا وحد الله برامج كني نكتين الميكروفون كي تسعين الويبين وأنا ويو براتي دمبي وحي سلطة